السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم سو دوادا مركلة ايو برنامج كيني عينو كغاها الليني عمرضا رمضان تا والعلا ملو بلوشوغان مركو رايها سو دوادا نو ومحوها برنامج كسي ونوغو سي بلابمو هدي لاهي لهدو عاوة ان شاء الله تعالى موضوع سيانو تاتابان دونا انو مردو يتولي سلاة عشاي كهر ان مرسو قلني لكن سيحوغا ير علد nagu timi oo sida markaasi aanu ku soo gali weynay laakiin caawa insha Allahu ta'ala barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Ramadaan iyo fawaaid ku jirta iyo waxaan doonaynaa qof walba wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaay ajar u helo laakiin sida loo kala qaadanayo ayaa kala duwan hala soo galo kadibna barnaamijka ha laga qayb qaato waliba dad baan soo dhaweyn doona hadii Ilaahay ilaahdo oo halka qofkii soo dalbana aan ka qaban doona hadii Ilaahay ilaahdo barnaamijka walaalayaal waxa weeyaan cumrada ramadaanta en sitoosa muhaadarada magaraansa aan horey ugumaana hadlin laakiin insha Allah ta'ala caawa ayaan rajaynayna in muxuu ahaay barnaamijka aan dadka aan u ogolaano hadii Ilaahay toosan u hadalno waayo waxaan u baahanahay inaan waalidiinteeni aan maxaan ku dhahdaa aan ka umrayno oo aanan la ilaawin oo si wanaagsan muxuu ahaa in loo bixiyo wixii waajibkeenu u yahay oo ah inaan u axsaan sameyno wa'budu allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayn ihsaanan soomaahin lawad waalid in ihsaan loo sameeyo loo axsaan sameeyo oo sadaqo loo bixiyo oo muxuu ahaay wanaag fara badan loo sameeyo oo dhan waliba muxuu ahaay wixii aakhiri ay ku badbaadi lahaayeen la sameeyo waa wax loo baahan yahay weeyaan marka cumrada walaalayaal sida la wada garanayo waxaana sugan xadiis Bukhari iyo Muslim oo dhigayo oo ay leeyihiin nabiga sallallahu calayhi wasallam haween ayaa u timid kadibna muxuu ahaa xaj ayaa waqtigiisa lagu jiray waa suurtagal weyday in ayada ay xajido waayo waxay haysteen kaliya laba rati labadii rati waxaa kala qaatay waalidkii iyo walaaladeed kadibna ayadii saasay ku soo hadhay markaas su'aalay maxaa dhacay saas qasadii uu sheegtay wuxuuna uu yiri ramadaanka umrayso bisha ramadaan umrayso لأن عمره وحا كجرا معناها مركو وحو يهي عمره بشه رمضان لعمرين ولا ليال وحا كجرا وحي لرمت تهي أذيغو لحجيي النبي صلى الله عليه وسلم رواية داسي وحا دقي إمام مسلم رواية دا كلا إمام البخاري ولي وحا يتهي تعدل حجة أي أودق أنت عمره لعمرين وبشه رمضان وحا أودق ميسا تعدل حجة حج أي أودق أنت مركا وحويان فضيل بضان أي قصو أرورتي waxaana meesha ku jira qisada aan doonayna inaan dadka nala faa'iideystaan oo aan ka faa'iideyno ay tahay waxay tahay waalidiintii dhintay maxaa xaalkoodu yahay waalidka dhintay bisha Ramadaan maxaa laga tari karaa bisha kaliya ma ahe waqtiyada kale maxaa loo qaban karaa bisha maadaama bil Ramadaan ay tahay ee quraanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee khayrkeedu aad iyo aad u fara badan yahay acmaasha labalaabayo ee wax allaale wixii qofku wanaag uu sameynay Ilaahay u labalaabayo ayaa muxuu ahaa bishaan waxaa ku soo hagaagaysaa in waalidiinteeni in badan aan axsaan fara badan aan u sameyno oo sadaqa aan u bixino oo muxuu ahaa kuwii dhintay iyo kuwii kaleb aan xasuusano ee loo cumreeyo haddaba waxaa nala ka doonaya ayaa waxay tahay haddaad awood u leedahay inaad cumradii aad timaado oo bishaan ramadaan aad ka faa'iideysato soo baxo cumrayso kadibna waalidkaaga waajibka marka hore adaa lagugu leeyahay marka waajibka lagu leeyahay uu ka dhaco kadib waalidkaagi muxuu ahaay u cumray cumrada aad u cumraynayso ayaa wuxuu u dhigmayaa xaj oo kale ayuu u dhigmayaa sida nabigu noo sheegay sallallahu calayhi wasallam xadiis waxaa sugan oo saxiix ah uu leeyahay haweenay saxaabiyada ayaa waxa ay u timi nabiga sallallahu calayhi wasallam ku tiri yaa rasuulallah nabiga ilaahayow aabbahay wuxuu nadaray inuu muxuu ahaa nadar oo uu la yimaado xaj ah marka nadarkaas uu nadaray marka intaanu samaynin ayaa muxuu ahaa uu dhintay marka ma ka gudaa
ma ka gudaa bay tiri nadarkaas. Markaas wuxuu ku yiri ka waran buu ku yiri haddii uu lagu lahaan lahaa waalidkaagii deyn haddii lagu lahaan lahaa ka waran, soo kamaad guddeen? Markaas wuxuu tiri haa nacam. Markaas wuxuu yiri aqdi yani deyn la gudaa waxaa ugu horeeya ee ugu weyn, fa deyn ullaahi axaqu bilwafaa, deyn la guda ama bilqadaa riwaayadda ay tahay, deynta ilaahay ayaa mudan in la gudo, haddaba ka gud baa lagu yidhi deynta. Marka fadiilo fara badan baa ku jirta. Sidoo kale riwaayad kale waxay tilmaamaysaa waalidkeeda inuu muxuu ahaa uu caajis uu yahay oo aanan awoodi karin inuu socdo oo calaa catab alibil aan raaci karin, ama muxuu ahaa xoolaha xilligaas lagu guuray waxay ahaayeen geela geela iyo fardaha ay ahaayeen. Marka waxay tiri aabbahay mid socon karaya ma aha, waa qof caajisan oo muxuu ahaa aan socon karin oo aan xataa calaa catab alibil aan raaci aan fuuli karin weeyaan, maxaan samayna? Markaas wuxuu ku yidhi adiga muxuu ahaa adinka ka guda sujada wa qiyaama. Marka ikhwaani waxaa meesha ku jira ay tahay fadiilo fara badan waalidka in loo sameeyo axsaan fara badan, loo sameeyo, loo sadaqeeyo, oo in badan la xasuusto weliba bishaan, lianna maxaa yeelay bishaani waa bisha la labalaabayo acmaasha. Waxaana soo degay waxay tahay qur-aanka Ilaahay, waxaana ku jira laylatul qadri, waxaana ku jira muxuu aha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naadin doono dad habeen walba muxuu aha naarta uu ka xurayn doono inta lagu jiro bisha Ramadaan. Saa daraaddeed waxa weeyaan acmaasha maadaama la labalaablaabayo oo mar walba ee adcaaf ay tahay, ayaa waxaan doonaynaa in waalidiinteeni nagala qayb qaataan, maadaama aan fursadan u helnay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu na soo gaarsiiyey inaan soonno, ayagiina ay nasiib ay u yeelan waayeen inay soomaan ama xanuun ha u diido ama ha dhintaanba horey ha u dhintaano. Saa daraaddeeda waxa weeyaan kii dhintay ayaa maanta ka baahi badan ka nool. Waxaa laga yaabaa ka nool inuu jaanis soo maro waalidka nool, waxaa laga yaabaa inuu jaanis uu soo maro muxuu aha mar uun aad geyso, ama haddii asaga laftiisa awood uu leeyahay intaa soo kaxayso, ama dhaqaalihiisa isku bixiyo, ama dhaqaale adigaad leedahay Ilaahay uu ku siiyey aad ka bixisidbe. Laakiin waalidkii dhintay ee qabriga ku jira maanta cid adigaan ahayn ee u maqan uu sugaya ma jiro. Waxaana garanaysaan waxay tahay walaalayaal, acmaasha bani aadanka waa la laabaa mar allaal markuu qofka bani aadanka uu dhinto, sida nabiga uu noo sheegay sallallahu calayhi wasallam uu leeyahay idaa maata ibnu aadam inqaطac camaluhu ilaa min thalaath, qofka bani aadankahay markuu dhinto acmaashiis oo dhan way go'aysaa. Waxaa soo haray keliya waxay noqonaysaa saddex arrimood baa soo haraya. Saddexda arrimood waxay tahay kow cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu anfacay lagu anfacayo, masalan wuxuu ka tegey culum uu soo saaray, diinta Ilaahay buu dad baray, qur-aanka Ilaahay buu dad baray, axaadiista nabiga sallallahu calayhi wasallam dad baray, ama kutubo lagu intifaacayo soo saaray ee ummadda oo dhanna ka faa'iidaysanaysa. Waa kaa cilmun yuntafacu bih, yacni waa nin caalim ayuu ahaa, caalimnimadiis ayaa loogu faa'iidaystay. Waa taa waa nuqda. Nuqdada labaad waxa weeyaan ama wuxuu sameeyey camal saalix ayuu ka tegey oo ah sida masalan ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, muxuu ahaa beer buu intuu sameeyey, beertaas ayaa lagu intifaacaya, dad agooman ku korinaya mar wal beertaas lagu intifaacayo, ama yacni waa guud ahaan waxay tahay wax lagu intifaacayo oo ah cilmi, cilmi ha noqoto ama hanti ha noqoto, oo uu ka tegey oo sida beerahaasi, ceelashaasi, ama muxuu ahaa masaajiddaasi guud ahaan. Qodobka saddexaad waxay tahay oo aan ula jeedno waxa weeye waa waladun saalixun yadcuu lah, yacni walad uu dhalay oo anfacaya ku anfacaya inuu u duceeyo, inuu wax u bixiyo, inuu u sadaqeeyo, in mar walba acmaash walba uu samaynayo, waayo walad aan saalix ahayn oo Ilaahayba aan xiriirkiisa aan la lahayn oo xariga Ilaahay aan haysanin oo salaad aan tukanin oo aan soomin oo waxba shaqo kulayn, kaa walad saalix lama yidhaahdo. Walad saalix waxaa la yidhaahdaa qofku wanaagsan Ilaahay dariiqiisa ku toosiyey, waqtigiisa gudanaya tukanaya, cibaadada Ilaahay toos ula imanaya, qaraabadiisa xiriirinaya, muxuu aha soonkiisa soomaya, oo wax allaale wixii Ilaahay ku addoonsaday la imanaya. Haadaa huwa walad saalix, waladka saalix kaasa loola jeeda waalidkiisii anfacaya. Waalidka marka maxaa lagu anfacaya ikhwaani? Waxaad ogaanaysaa waxay tahay kow in camal walbo aad samaynayso shakhsiyaddaada, maadaama walad saalix aad tahay, haddii salaad aad tukanayso waalidkaaga sabab kuu ahaa in muxuu ahaa koonkan aad timaado, waalidkaaga ayaa sabab u ahaa
in uu ku tarbiyaday tarbiyo wanaagsan aad ku hagaagto, maadaama sida ay tahay acmaal walba aad samaynayso ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaasi ajarkiisa ayuu leeyahay, wuu u socdaa. Taa waa midda. Walad saalix yadcuu lahu, markii la leeyahay waxaa soo hoosgelaya dhammaan, hadday noqon lahayd masaajid aad samayso, hadday noqon lahayd dacwo ilaahay ummadda ilaahay aad gaarsiinayso, haddii ay noqon lahayd kitaab ilaahay aad dad bartay, haddii ay noqon lahayd sadaqa aad bixinayso, haddii ay noqon lahayd dhan weliba oo ah khayr khuseeya, waalidkaagii qayb ayuu ku leeyahay. Limaada? Koonkan waxaad u joogtaa waxay tahay asiga ayaad u joogtaa, asiga ayaad u joogta. Sabab maxay tahay? Limaada? Maxaa yeelay in asiga aad u joogtad maxay tahay? Asiga subxaana wa tacaala sababtiisii adduunkan aad ku timi. Marka saa daraaddeeda camal walbaad la imaanayso waxaa lagaa doonaya inaad u bixiso, u sadaqayso, oo muxuu aad xasuusatid, u ducaysid. Hadda maadaama bisha ramadaan aynu ku jirno, bisha ramadaan aynu ku jirno waxay tahay bil ramadaan oo barakaysan oo ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka dhan walba u dhigay, khayraad dhinac walba, dhinac walbaad eegtay khayrkii baa yaalla. Maxaa lagaa doonaya marka inaad qayb ka mid ah waqtigaagi, muxuu ahaa jaaniskaagi, aad ugu faa'iidaysa lagaa doonaya waalidkaaga. Sida axaadiista aan soo sheegnay oo ahayd oo haweeneydii tiri, yaa rasuulallah, waalidkaygii waxaa lagu lahaa xaj baa lagu lahaa, ma u xajiya? Ama ma uu caajisan yahay, qof dhaqaaqi karaya ma aha, ma u xajiya? Lagu yidhi, nacam, u xaji. Adaynullahi axaqu bilwafaa fadaynullahi axaqu bilqada, deynta ilaahay la gudaa ayaa ugu xaqnimo badan haddii deyn la gudayo. Marka saa daraaddeed waxay tahay waalidkaasi bisha ramadaan maxaad ku tari kartaa? Ma qubuurahan ku ilaawnaa? Ma qubuurihii ayaan ku ilaawnaa? Iskaga aamusnaa? Sow ma ogid kullama waalidkaaga aad u ducaysaa ilaahay subxaana wa tacaala in acmaashaaga acmaashaada labalaabayo, wanaagaaga wanaag ku darayo, oo adduunkan aad ku joogi doontid khayr iyo baraka iyo barwaaqo aad ku joogi doontid. Ninka caasiga ah oo caaqil waalidiinka ah muxuu aha la yidhaaha mar alla marka ay la hadasho hooyadu ay tiraa, hooyo waxa ii samay, hadal badanaa odhanaya, ama maxaan ku dhahaa waan kuu qaban doonaa, ii kaadi odhan doona. Marka waxaad xasuusanaysaa marka adigaad xanuunsanayd, marka adigaad yarayd, marka ay ku naas nuujinaysay, marka ma garanaysa aad xanuunsato ay wax cunaynin, marka adiga aad maxaan ku dhahdaaye ee cuntada diiddo ay welwelaysay, xasuusnow taa maalinkaad weynaatay ee inta ilaahay kula soo ekaysiiyey, ee qofkaasi ee soconaya caqliga leh ee ilaahay uu kaa dhigay inaad waalidkaad ilowda meesha kuma jirto, inaad waalidka aad tidhaahdo maya waxba ma samayn karaa, iikaad hadhow baan kuu samaynaya meesha kuma jirto, in waalidka qabrigaad ku ilowdo meesha kuma jirto. Ikhwaani fillah, waalidkii wuxuu nagu leeyahay wax kasta. Soo ma ogid nabiga inuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, xadiis uu ku yidhi, adiga waalidkaaga u baahrina ma samay, adiga iyo hantadaada waalidkiina waalidkaaga kuleh waxba meesha kuuma yaalaan. Aniga xur ah ma jirto, qof xur ah waalidkiis jooga ma jiro. Xur waxaad noqonaysaa marka waalidkaaga u baahrina ma samayso, ha dhinto, ha noolaado, mar walbana ha taagnaado, ama qabri ha ku jire, mar walba waalidkaaga waa inaad ogaataa, aad la socotaa, oo aad u ducaysaa, oo aad wax u bixisaa, oo sadaqada u bixisaa. Ikhwaani, waxa waalidkeenu u baahan yahay markuu nool yahay oo baahidu u qabo waxay tahay, iyo markuu dhintay buu nooga baahi badan inaan wax u samayno, inaan wax u qadinno, inaan u ducayno, inaan maxaan kula u niyaysano sadaqaadka mar walibo. Bisha ramadaan keliya in lagu koobo ma aha, laakiin waxay tahay maadaama bisha ramadaan bil ramadaan oo barakaysan ay tahay, oo laylatul qadri ay ku jirto, oo ay ku jirto ilaahay subxaana wa tacaala cutaqaa'u min annaari wadalika kulla layla ilaahay uu leeyahay, ku dar waalidkaaga kuwa laga xoreynaya naarta inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu kamid yeelo, oo welibana u ducayso ducadaasi waxaa ku jirta saaca mustajaaba ayaa ku jirta, saaca mustajaaba ayaa ku jirta. Qiyaamu leylka soo kacayso waa inaad waalidka u ducaysa, tira yaa rab, waalidkii isoo barbaariyey ee sababtiis koonkan aan ku yimi, ilaahu dambigiisa dhaaf, qabrigiisa waa sac ugu yeel, ilaahayow adan ku weydiistay waalidkayga kuwa jannada bilaa xisaabin walaa cadaab ku geli doon, ilaahu ku dar inaad tidhaha lagaa doonay. Ikhwaani fillah, waxaana laka doonaya waxay tahay waalidkaas inaanan qubuuraha ku ilaawin, waalidkaas waa inaan garaansa mar walba aan u horno nafsadeenni, hantideenni, xooggeenni, wax kasta waynan u bixinaa, waan ku qasbanahay, waajibna waynagu tahay. Soo ma ogid Allah subxaana wa tacaala isagoo la dardaaramaya muxuu ahaa addoominkiisa inuu leeyahay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay, addoominkiisa soo la dardaarmaya, war ilaahagiina caabuda
عندناها أولى شريك يلنا عبادة ديسي وحناها كدارنا مركز سدا ليلة درجة لبادو حاليري وبالوالدين إحسانا والدين تينا إحسان أصمايا وناق أصمايا عبادة ليلة الله كل جيسا إسكاله عبادة إلهي بالو صمينيا وبالوالدين إحسانا والدين تأحسان كلو صمينيو وحوين وعباده والغاقاء والمرينيا كلما قعنت هذا الدقاجسة وح أبحس أنيس توالد كاجي وجو واحد مريس مرحلة قفك لأن جارين درجة سرع أيات جاري كلما والد كاجي أدبار إنما أصميسا الله سبحانه وتعالى أيات رالق ريسي حديث صحيح النبي صلى الله عليه وسلم وكله وحيتا وله وحويان إله الرال أهان شيسي waxay ku xiran tahay waalidka waa in raali ka noqotaa mis weydisay maalin maalinta kamida inad waalidkaaga la xiriirdi hadaad ka fogtahay atri ama hadaa la joogtidba hooyo ama aabo markuu uga horso raali meega tihiin raali meega tii mis weydisay oo waalidkaaga ma weydisatay sada hadaba caawa laga bilaabo taariikhdu waxay maraysa 29 bay maanta maraysa oo caawa talaada صن وحاي نقدر دم اللبا معلم هذا كلية بالتليفون در هدات كفوكته هدات لا تشوكتينه أما هو يهان نقطة ما أبا هدي وده تشوكان لبا دودي أما هدي مك إلى هيبا نصيب كارد دقي هدات وده لا تشوكتيد ويجي هدات لا تشوكين أتك فوكته هينه هل هل تليفون وقول دراه بل واحد ترى هدات ويديسا هو يو رالي ما يقطع هاي أبا رالي ما يقطع هاي هو تسأش ويدي مفاجأة وقديك هيا بانه واحد ترى هو يوم معان هو يوم معان رالي ما يقطع سؤال بنكو يديسنايا والله ويابي وحلقي يابا إن إسكال ميسو أبنا إنه إسكال ميا لقي يابا أو يده هذا محاكا كان عنو جيجا ويل كيجا جبر ده إذا محاسو إيش حلي كان إني كيانا إني وكيانو محاد عاي حقيقة تنبني دين شيء جيا ووحي الله والدين تلاقي جفر حيي كمته هدو نولي هدانو نولين إله سبحانه وتعالى ويدس مركو نولا هدات كجابسي حقوق ذي أسقى وكقولها أتك جافسي أبيح صدقات فربنا أبيح ولا ليال صدقات والد كلاب بحنيه وحس أهل الماء قبر جيس إله سبحانه وتعالى أيو واسعنيا إلهي أويدي إلهي وقبر جيس واسع وقدك له إلهي وربي ورحمنه أبا صدق بلا يدع عيانك كتشرة يا محنكور هدتك عذاب القبر جا لو عذابي إلهه كبد بادده يا جنات البابدة إلهه أفره يا محنكور هذا صدقات بذي أبذي والد كأبذي ولا ليال موضوعاً إن بدن بنكون فكريي إن أنكه الله والدين تاس إن بدن أن أنا له هذا إن محنكو له لو أحسن سمايو ويروهان وحل سوكو بكرية هل مر إيو الله مر وحل سوكو بكرية إخواني في الله معها ويعاودن هدان كشيكين إنه أوالك إن نقول ليهن والدين تاني هدي لقاه الله والله إن السوكو بكرين ولا بالبن السوكو بكرين الله سبحانه وتعالى قرآن كيس كوع ديني وبالوالدين إحسانا ما أرن سهلا با إخواني أرن سهلن با إن والدين تسال محنكو لها إن ما أنت ليدا مركي أنت إيه سمي ليدا عفوا هو يو وحا إيه سوقو مركو كو لها أي كو تلا هذو أما أبا وحا إيه كان وكو لها هذو آتلا هذا البضانا بلوك هذو ونكو قمان دون هولي يربان هايستا ورهوشا آت كو تشرتو وإنات كبحضا هوشا آت كو تشرتو مركو والدكو كلا هذو وإنات كبحضا أما هكافو قادو أما هكو دو هذو حتى هدي أرما آذن أبودي كرين أو كوي ديو إيه سمي يكو لها قلب دقاقي وإن أنا ذقلنين وحلا إذا ها وحول ساعد والبوح بو حلايا وإن أنا ذقلنين وإن أثر على جريس آتي له هذا ويا هاي قطعا هذا نيد أي كاتع حتى هدي وأرنك كوجو علوسي هاي وحال جرب إن أتي له هذا أبشر يا والدي أبشر يا أمة وإن أتي له هذا إخواني في الله بشارستا وإن شاء الله وإذا صميني وإن أتي له أنا إذا سمينا وين أتلاه أنت سوق فرحة يا كون قنعية ونا أغاني يا إنا تهيقف بارية لكن مركا ترى آه والله بالله بريان دم والي وقع سني هيو حوجة مشغولة بيجو فرن إلمه بحنو صنع ور إلمه يا داري إلمه يا داري الله ذا إلمه بيجو حنو صنع يا إلمه أي قدر داري سبب تودن أذكر شيء أذكر هذا أي قدر أذكر لي لهين أذكر الدنيا ما تشوكتين الدنيا ما تمادين إس حسوسي وين هذا إس حسوسي سا قارب والدين تود دليا وأقع عن قاضي عيادا بالله أعوذ بالله من شرهم هؤلاء معاقين هؤلاء أعوذ بالله من شرهم إله يسوه هديه والوالد كهد مالا عرف كهد وكفك تي وإن ترى هذا سامحني يا أمة سامحني يا أمة سامحني يا والدي يا أبو يسامحني أبو إسامح هو يو إسامح مالا بان أنت عن قف بان كاسمي إسامح قف لبنو كودي إسكودي داتك هل كان كتشرو إلى الصعودو ولا المعان
إلهي كو أبورتي إيه سبب تودو كون كان آد كتمي والد كاغا لحريد والد كاغا لحظة العاوة والد كاغا واقو مركو بري لحظة هدين عاوة كوسر تقلين أو واحد تير هذا هو يوم معان رالي ميغاتها آبو رالي ميغاتها هدور دنتين سان شاقني وصدق بحي إلهي سبحانه وتعالى دم داف ويجيسو هداد كاقابسي انتو نورا إلهي كو أبورتي كون كان كو كاني سبب تودات كتمية وإناد أبارة نمسا ميسا والدينتا تا هو موضوع لا مرنبا ان لا مارمين ويان موضوع مرنبا لا مارمين والدين تا وين اسول دقنتا ما اوغتahay هاداد والدين تا احسان اد اسميسو سدا عاد مخان كو رهدا اد والدين تا احسان اوغ سميسي عرورتا ان احسان اسمين دونان قصه لا سو اروريي او لا يري ان مخان كو رهدا نيم با ويناداي ماركو ويناداي ابيي بولا نولان جيري أبيه بوم حوا وحو نقضي قفز كعاجزا عند غاقي كرين ومحوا تلاب قاذي كرين وكحي وحو لأبو ما أنتو حويان جيت هوسس بكاقتك المهم جيت هوسس بكاقتك وانكوسو نقضي إيكا دي بكودي حكي بكاقت غاقي ورابنا كعوني محاد عي إخواني في الله وحاد عي السيقي أوبتك آها والد كيسي جيت هوسس كاقت غاقي أيام حانكو رهاي وقتكي سيال سوقاري uwad buu dhalay markii uwadku u dhalay muxuu ku sameyn doona maalmo maalmaha ka midsan uu soo kaxay wuxuu ku yiri aabo waan ku soo noqonayaa ikhwaani barnaamijkani ka qayb qaata ee dadka kale walaalaha kala qayb qaata gudbiya sheer garaya wuxuu yiri halka aan ku soo noqonayaa waa geedki aabihi uu kaga tagay buu geeyay asaguna waxaana sugan wax la yiraahdo kama tadinu tudan deenta ama amaahda sidaad u qaadato ayaa lagu amaahinayaa deen tisada duqata lagu amaahinay adiguna wuxuu yiri aabo waan garanayaa buu yiri barta halka geedka aad iga tagtay aabahay baan kaga tagay buu yiri ee ii soo noqon meesada waan ku ogahay maca salaam buu yiri maca salaama maxaa keenay oo sababta halka ku kasbaday laana aabiisu meel cilad kaga dhaqaa oo halka waan ku soo noqonay ii kaadi ku yiri halkaas waraabihi ku cunay aabeen dhoola ah waxaan aan arki karin caajisan iska xaaladiisa u baahan in loo gargaaro ayuu halka kaga dhaqaaqay ikhwaani maxaa dhacay inuu yidhaahdo adiguna markaad weynaatay bartii baa lagaga dhaqaaqay markaasa lagu yidhi ii soo noqon meysidee aabo iska tag qiso halkan waddamadan ka dhacday baa jirta oo xaqiiqa ah oo directly ah waxaana la yidhi waxaa la yidhi qof cunug yacni waalidkiisa ayaa la joogay keligiisu maxaan ku dhahay saxan wax ugu gura keligiisu maxaan ku dhahay meel qol ku xareeyay qayb sar u geeyay halkaas uu iskaga baabacsan yahay maalmaha ka mid ah uwadkiisii ayaa wuxuu aabihii dhintay odaygii wuu dhintay markuu dhintay inankii yaraa uu dhalay ninkani ayaa wuxuu sameeyey saxnigii awowihiisi wax lagu siin jiray aabihii wax ku siin jiray ayuu soo qaaday markaas wuxuu ku yiri aabo saxnigan maxaad ku falaysaa wuxuu yidhi aabo sow ma ogid awowahayga inaad saxnigan wax ku siin jirtay aad meel gooni aad wax ugu guri jirtay aad damba aadan ka lahayn markaad weynaato ayaan kaaga jarayaa buu yidhi anuun saasan kuu geli doonaa wuu fajacay ilaa maskaxdiis waxaa la yidhaahdaa xoogaa yar waa isdhexqaaday waalidkii saa sameeyey qisooyinka waa sida xaqiiqatan weeye kamaa tadiinu tudaan deentan sidaa u qaadatid ayaa lagu amaahinayaa aduguna waalidkaaga haddaad axsaan u samayso axsaan baa lagu samayn ubadkaaga baahri bay ku noqonayaan in badanoo ka mid a ilmihii bay ka cawanayaan ay leeyihin waxaan balaayadan yaa dhalay maxaasaa u galay anigu soo isma oga waalidkaasi intuu aabihii ama hooyadii ay noolayd ay wada noolaayeen ayaa dhibaato uu ku sameeyey markaasa ilaahay ubadkiisa ku salladay markaasa maxaan ku le waxaad arkaysaa ubad aabihiisa dilaya waxaad arkaysaa ubad aabihiisa garaacaya u gacan qaaday caayaya aflagaadaynaya maxaa dhacay isagaasaa u dhaqmay aabihiis ayuu soo ula dhaqmay hooyadiis ayuu soo ula dhaqmay see marka lagu helayaa baari in lagu sameeyo ubadkaaga baari uu kuu sameeyo adiguna maxaan ku dhahay aad tidhaahdid waalidkaagana asuxun ula dhaqanto wax suurtagalaya miya la deyntu sidaad u qaadataahi ayaa lagu amaahinayaa sidaad u bixisaa ayaa lagu bixinayaa adiguna taa marka halkan kaga gudubno bisha ramadaan ee barakaysan ikhwaani fillaah ayaan doonaynaa maadaama mawduucu uu yahay mawduuc aan diiradda saaraynay oo ku saabsana cumrada ku jirta bisha ramadaan ee muxuu ahaa ee loo baahan yahay waalidiinteena inaan in badan aan u axsaan samayno
maxaan mawduucan diirada ugu saarayna xagga waalidiinta, lana waalidiintani waxay isugu jiraan qaar maantay dhintay iyo qaar nool laakiin awood aan haynin. maxaa la samayn karaa? wadadu kuu furan maxay tahay? sadaqaadkii inaad u bixiso, sadaqaadkii inaad u bixisa, waa inaad u cumraysa. haddaad awood aad u leedahay ee ilaahay dhaqaale uu ku siiyey, soo baxo soo kaxayo, beydkii waa kanaaye keen, beydkii waa kanaaye soo kaxayo keen, ee ka cumray u kaxay dawaafi oo xambaar. xaqaa'iqda beydkan ilaahay uu keenay dadka qaar markaan aragno eeshiyaanka ay u badan yihiin waxa weeyaan hooyadiisuu xambaaraya ama wuxuu xambaarsan yahay aabihiis buu xambaarsan yahay, saasuu kula dabaafaya beydkii ilaahay. indhahan saarnay baarinimo meeshay ka gaadheen. waalidkii ma socon karayo ama way socon kartaa laakiin way iska caajisan tahay hooyadii ama aabihii, muxuu samaynaya? wuu qaadaya wallaah dabaafka, toddobada dabaaf buu la marayaa. baarinimada meesha qaar aan ku aragnay ama waxa weeyaan waxaa loo lugaynaya xilliga xajka laga bilaabo maka ilaa iyo carafo oo 12 kilomitir isu jirta iyo 13 kilomitir masalan jamaraadka ilaa iyo carafo waxay isku jiraan 12 kilomitir bay isku jiraan. halkaasuu qaadayaa dhabarkiisu ku qaaday geynaya, marbuu la nasanayaa, wuu qaadayaa, wuu nafinaya, wuu qaadayaa, leana saxmada jirta daraadeeda iyo cidhiidhiga faraha badan aynan socon karin, cadceedda ay iska kulushahay, waalidka aan socon karahaynin, saasuu u samaynaya. baarinimadaasa meesha taalla, dadka qaar aan ku aragnay sidaa xajka, dadka qaar u soo xaj tegaya, waalidiintooda soo kaxaynaya, ama cumradii saa samaynaya. allaahu akbar, dadkaasa liibaanay, dadkaas ayaa liibaanay, waalidkooga saa ula dhaqmaya, wanaaggaasi u samaynaya, ee nafsadooda u horumarinaya mar weliba inay ilaahay subxaana wa tacaala ay ku raalli gareeyaan subxaana wa tacaala. maxaa noo diidaya marka waalidiinta inaan saa samayno, inaan axsaan u samayno oo aan la xiriirno hadh iyo habeen, aan wanaajino, wanaaggooda aan ka talino. wax allaal waxay naga dalbadaan fa ahlan wasahlan aan idhaahno, hadalkaaga jira la yidhaahdo, hadalkooga marnaba aan ma hadalla dul saarin, marnaba aanan maxaan kule waxyaala aynan waxyaala qalbigooda dhaawacay aan ugula hadlin, waxyaala ee muxuu ahaaye nafsadoodii ee dhibaya aan ugula hadlin, aan lagula dhaqmin. hadday guriga ay kula joogaan, la doonaya ina mar weliba aad ag joogto, ubadkaaga saa u daryeelayso ubadkaagii, adigu maa dhalin ayagaa dhalay, adiga iyo ubadkaaga ayaga idin leh, waa inaad maxaan ku dhahaa saas oo kale waa inaad u daryeesha waalidkii. qaar baa jira waalidkii baa u jooga, ilaahay calaf boo wuxuu u siiyey, nasiib baa ilaahay wuxuu ugu daray ayagoo soo gaadhay da'daas, ayagoo ay soo gaadhay ayaa gurigii ay u joogaan. markaasu wuxuu ula dhaqmaya sidii qof khaadim u ah, khaadim u ah ayuu ula dhaqmaya, ma daryeelo, ma daneeyo, waxba kama gelin, ama ma daneyso gabadha, walow ragga iyo dumarka inta ugu badan, dumarka ay qalbi jilicsayn in badan ee dumarka waalidiintooda ay jecel yihiin, halka ragga waan mashquul badanahay iga daayo, hadhow baan la xiriiray ay odhanayaan. ilaahay ha looga boqtaa, allah subxaana wa tacaala ha looga boqo waalidka, in saa loola dhaqmo waalidka taa naguma mudna. wuxuu naga mudan yahay wax kasta wanaag ah, danta aad leedahay waa inaad halka intaad iska dhigto ayaga aad u horumarisa, aa gacantaadi mar walbo aad u taagta waalidkaaga, aad u samaysa wax walba wanaaga, gacan aad qaad. waxaa la ogaaday xaqiiqad jirta ay tahay, qof walba adduunka horumar uu ku gaadhay axsaan buu wuxuu u samaynayaa waalidkiisi, ha noolada ha dhinto mar walba. waalidkiisa ayuu maxaan ku yidhahdaa ku liibaanay, limaada? waalidkiisu mar walba raalli garaynaya. waxaa la arkay axad saxaaba lasa soo aroortay, asagii xaaskiisi hooyadii aabihii oo iska caajisan gurigii ku hayaa, maalinkii wuu maqan yahay, habeenkii markuu yimaado ayaa maxaan ku yidhaha wuxuu arkay wax yaroo cunto ah ayaa dabkii saaran, cafwan raalli igahaada. hooyadii aabihii way iska seexseexdeen, gaajadooday ku seexdeen, caruurtii gaajay la seexatay. maxaa dhacay? muxuu sameeyay ninka saxaabiga? walaalayaal, qisada cajiibka oo waalidka uu samaynayo eega, hurdadooda inuu ka kaciyana ma ogola. horta caruurtiisa wuxuu yidhi, maya caruurta waa la iga horreeya, waalidka iga horreey buu yidhi. wuu awooday inuu caruurtii soo kaciyo cunto siiyo, kadibna maxaan kule waalidiinta soo kaciyo cunto uu siiyo, laakiin muu samaynay. muxuu sameeyey? wuxuu sameeyey ikhwaani fillaah, waalidkii inuu hurdada ka qashqashaado wuu diidaya, wuu dulfadhiya ilaa waagu uu ka baryo, wuu dulfadhiyaa. mar allaal markay soo kacaan buu doonayay inuu raashinka afka malqacadda ugu qabto, afka ugu qabto, gacantiis uu ku siisto doonaya waalidiintiisa, labadii hooyo ee yacni hooyadii aabe aan idhaahdo dhalay. wuxuuna qalbigiisii ee in badan uu ku warwarayaa gaajada haysan, wuu la warwarsan yahay haddana, hurdadooda ay hurdayaan gaaja u sii dheer, inuu kaciyana wuu diidayaa, inay gaajadooda ay waaga ugu bari ay ku hurdaan wuu diidayaa.
muxuu sameeyey ayagoo dul fadhiya ayaa waagu u bariyey axsaanka uu samaynayo ninka saxaabiga eega cajiib waalidka noocaasa ubadka noocaasa ayaa adduunka horumar gaaraya dadka noocaasa waa dadka ayagoo nool ee socda nala socda nala nool aad arkaysan jannada loogu bishaaray weeye jannaday ku jiraan ayagoo noolba jannada ku jiraan waayo waalidkiis qof u axsaan samaynaya cibaadada ilaahay u taagan ee maxaan kule waalidkiis u baarinama samaynaya waxaa la doonaya markaad maanta oodaad maqantay waa inaad markaa guriga aad soo gashaahay waalidka salaanta aad ku bilowda caruurta iyo xaaskaaga xuquuq ayagana gaar bay kugu leenaha kuu dambeeyaano laakiin waa inaad waalidka aad ku bilowda aad soo salaanta oo madaxa ka dhunkanta oo maxaan kule lugahaad ka dhunkanta oo aad tiraha iga raalli noqda walaalyaal cafwan iga raalli noqda hooyo aabo haddaan idinka gaabiyay in badan waa inaad saa tidhaahdaa waa inaad saa tidhaahda la fadhiisataa maxaa idin daran maxaa idin roon maxaad dhibsanaysaan intaa oo dhan waalidka ayaa u roon intaa oo dhan waalidka ayaa u baahan intaa oo dhan oo axsaana intaa ka badan waalidkeena ayaa nooga baahan inaan u gacamo samayno waxaa la yidhaahdaa inaa u duceysaa tidhaahda waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira waqul rabbi irxamhuma kamaa rab ikhwaani waxaan la ka doonayaa raalli noqda وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا دعوداس وإنه مروي البهود أمريسا صلاة أدو قد عيسى سجود أدو قد عيسى ظهر الغائب كادو قد عيسى دعاء ظهر عن ظهر الغيب وإنه أدو قد عيسى والدينتا مروي البهود سأولا سعوتا أيا لغا دونيا هذا اللي تشوكتت هذا كما قنتا إنه أدو عيسى أدو عيسى إلهي نار تكبت بادي الله سبحانه وتعالى أنه قدقو كو بشار لوغو بشارينا يشانده واي والد كاغي وحوين قف والد كيس النار للدوني مجر إخواني في الله والد كيني وحانا لك الدوني إنان قعمها أن إلهي إنت أن أهورسان وأن إلهن يا رب دم بقوضة داف إله صوبته ذا الدون كان كويمد أيغا إي صوبها ما تنكان إمد كون كان أن كنو لهاي أيغا إي صوبها إله الدم بداف نترة تاسنا لك الدوني يا إخواني مركا نصو الله بانو بشهر رمضان وحانا قفا إيدي سنين وحي تايوال عليال صدقات كلو بحني والدك والدين تينا صدقات كلو بحنيو sadaqaadka loo bixinay waalidka walaalayaal oo habeenii maalin aad sadaqaadku u bixisaa ducadaad u ducinaysa waa sadaqo gacantaada aad dhaqaajinaysa dad masaakiin aad wax ku taraysa waa inaad u niyaysata waalidiinta waa sadaqo waa inaad usoo cumraysaa hadday ay joogaan aad soo kaxaysa awood aad u leedahay ilahay dhaqaale uu ku siiyay waa inaad keentaa xajki cumradii aad keentaa haddaad awood ilaahay kale dheeraad uu ku siiyay waa inaad usoo xajki aad keentaa haddaad awood u lahayna hadday dhinteen maxaa lagaa doonaa waa inaad adiga usoo cumraysaa usoo xaj tagtaa waajibku markuu ugu horeysa markaa iska ridid waajibku kaa dhaco kadib waa inaad adiga maxaan ku dhahdaa ee waajibkii kale ee waalidiintaada waa inaad u samaysaa haddii maxaan ku dhahdaa inaan noolayn saa idin sheegay sidaa weeyaan haddii kale waxaad samaynaysaa oo aad awood lahayn inaad timaadid aad awood u lahayn dad baad wakiilan kartaa lagu kalsoon yahay beytka ilaahay jooga oo akhyaar ah oo ilaahay subxaana wa tacaala habeen maalin ku xidhan ee allah subxaana wa tacaala waajibaadka loo dhiibtay amaanada loo dhiibtay ee gudaya kuu gudaya ee oo u niyaysanaya niyaabo ah mas-uulkaaga noqonaya ee aad la heshiisaa aad tidhaahdaa waalidkaygii oo hebel hebel ah ama heblaaye heblaaye ah hooyadaydi macaan ama aabbahayga magaciisa kaan uu yahay walaalo igaga xaji ama igaga cumray ee waajibkaas iga samay waa inaad tidhaahdaa taas ayaa lagaa doonayaa waa inaad saa samaysaa waa in maxaan ku dhahdaa acmaashaadii ay ku lifaaqnaata ay ku labalaabnaata mar walba waalidkaagii waayo waalidka wax lagu noqdaa walaalayaal waalidka ayaa maxaan ku dhahaa wax lagu gaara horumar lagu gaaraa waalidka ayaa maxaan ku dhahaa ducadiisii ayaa horumar lagu gaaraa oo dantaadii oo dhan aakhiri adduunba ku badbaadaysaa nin aan waalidkiisii aan axsaan u samaynin meel ma gaaro adduunkana wuu hoogayaa aakhirana waaba ka sii daran waa ogtihiin oo waxaad la socotaan ducooyinka ku imanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay asagoo minbarka saaran aamiin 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 saddex mar inuu ku celceliyey markaasa waxay asxaabtay weydiinayaan saxaabata rasuulillah yaa rasuul allah waxaan maqalnaa adigoo leh aamiin aamiin saddex mar ku celcelinay sidee see wax u jiraan markaasa u sheegay qisada dhexmartay asagoo jibriil ayuu u sheegay wuxuu yidhi jibriil baa ii yimid wuxuu leeyahay qofkii gaara waa bisha ramadaan qofkii gaara bisha ramadaan ee ilaahay caafimaad uu ku siiya ma aha mid xanuunsanaya ma aha mid musaafir ah ma aha gabar ma ahan maxaan ku dhahdaa caruur nuujinaysa caruurteeday u baqatay ama nafsadeeday u baqatay ma aha eesaa marka qalle ay ku samaynayso ma aha gabar uur leh aanan soomi karin ama ma aha qof xanuunsanoo baralaatia sari saaran cafwan ama ma aha qof musaafir ah oo maxaan ku dhahaa ilaahay ruqsadaasi uu siiyey waa qof caafimaad qaba awood leh
bisha Ramadaan soo gaara ee aan soomin ilaahay naarta ku fogeeyo aamiin dhah aamiin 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 baan idhi buuri taa waa qodob waa bisha Ramadaan iska ilaaliya walaalayaal inaad marmarsiyo aad la timaadaan aan saxsanayn oo bisha Ramadaan asaad beenbeen aad ugu baxdaan hadda beryahan dambe waxaa iska soo baxday qaar yidhaahda waa iska bixi kartaa adoo niyeysanaya safar adoo niyeysanaya 12 km iyo 18 km adoo niyeysanaya safara haddana gobolka markuu dhaco waa iska soo noqon kartaa mar kale iska soomi kartaa wax noocaasa sheeko noocaasa socota waxna aan ka jirin isalaaliya walaalayaal bisha Ramadaan barakeysan niyadaada la imow waajiba korkaa saaran sababtu waxa waajib ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigayna waxay tahay fa innahu li wa ana ajzi bihbur camal ibni aadam oo dhan camalka bani aadanka samaynaya oo dhan asigaa iskale buuri laakiin yacni waa la abaalmariya buuri laakiin ramadaanku wuu ka duwan yahay abaalmarintiis kale lianna wuxuu yihi fa inna sawma lahu fa innahu li wa ana ajzi bih soonka ramadaanka aniga ayuu ii sugan yahay oo camaasha kale asagu ma sugna allah nacam ilaahay wuu sugan yahay laakiin wuu ka duwan yahay bishaan limaada waa sooman tahay waan soomanahay markaa tidhaahdo adiga iyo allah unbaa og inaad sooman tahay allah adiga unbaa idin dhexaysa inaad sooman tahay laakiin acmaashi kale waa la arkayaa sadaqaad baxsanaysa waa la arkayaa ee maxanku qaraabaad xiriirinaysa waa la arkayaa salaadaba dudkanaysa waa la arkayaa wax oo dhan acmaasha daahirka la yidhaaha la arkayo laakiin bisha ramadaan inaad sooman tahay jawaarixdaadii qalbigaaga wixii ku jiro allah mooyeen cid kale mooga suuli baad galaysa bii baad cabi kartaa qolkaagaad ku xaraysan tahay bii baad cabi kartaa cuntaad cuni kartaa cid ilaahay mooyeen cid kale ku muraaqabaynaysaa ma jiro saa daraaddeed marka taas horta sagaalal ilaahay subxaana wa tacaala qofku ugu abaalmarinaya ilaahay asaa sagaala uga abaalmarinaya taa waa qodobka qodobka labaad waxa weeye qofkii maqla ee in maqlaya anigoo magacayga la xusaya la leeyahay sallallahu calayhi wasalam ha lagu saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam ku saliya nabiga asigoo maqlaya anigoo magacayga la haya muxammadun sallallahu calayhi wasalam ee igu salin waaya naarta allah ka xureeyo yacni naarta allah ku fogeeyo qul aamiin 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 baan idhi buuri taa waa qodobka labaad weeye markaad maqasho nabiga sallallahu calayhi wasalam magaciisa la xusaya waa inaad ku salisaa lianna waxaa soo aroortay qofkii ku saliya nabiga hal mar sallallahu calayhi wasalam ilaahi subxaanahu watacaala 10 mar ayuu korkaaga ku salinaya oo adigu korkaaga 10 mar lagu salinaya waxaana soo arooray aayaddii suuratul axzaab ku jirtay ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nnabi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ilaahay iyo malaa'igtiisii waxay ku salinayaan nabiga sallallahu calayhi wasalam ayay ku salinayaan ambiyada ilaahay sida nabiga sallallahu calayhi wasalam asiga qur-aanka ilaahay loogu xusayo qof ayaga ambiyada ilaahay ka mid a loogu xusay ma jiro oo loo yidhi malaa'igta allah iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabigeena sallallahu calayhi wasalam marka waxaa lagaa doonayaa inaad ku salisid nabiga sallallahu calayhi wasalam markaad maqasho mar welibana ku salli oo salligiisa badi lianna waa lagu labalaabayaa 10 mar baa lagu labalaabaya halkii mar aad ku saliso taa waa qodobka labaad qodobka saddexaad uu yidhi waxay tahay aamintu yidhi waxay tahay waxa weeye qofkii waalidkiisa ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiya labadoodii ama mid ka mid a ilaahay soo gaarsiiya ee agtoodii ku barbaara ku weynaada ee u axsaan samayn kari waaya naarta allaha ku fogeeyo aamiin dheh aamiin aamiin baan idhi buu yidhi marka haddaba waalidkii xaaladdaas ayuu marayaa ilaahay agtiisa darajadaas ayuu ku leeyahay walaalayaal waxaana laka doonaya waxay tahay in maxaan ku yidhaha waalidkii axsaan u samayno in waalidkeeni axsaan u samayno inaan madax aan saarano habeen iyo maalinba inaan u ducayno waa inaan sadaqaadka u bixinaa walaalayaal ka faa'iidaysa bisha ramadaan oo maxaan ku yidhaha haddaad awood u leedahay kaalayo usoo cumray kaalayo cumraysayo waalidkaagan usoo cumray waa kana beytkii haddii ilaahay dhaqaaluu ku siiyey waxaan rajaynayaa maqdacan inuu gaadho dad weliba dad fara badanoo walaalo soomaaliyeed ah dad weliba yacni qof weliba walaal ah oo waalidkiisa khayr la doonaya inuu gaadho ayaan ilaahay ka baryayaa inuu gaadho marka walaalayaal nafsadeedana waxaan leeyahay iyo nafsadiina aan leeyahay waxay tahay waalidkeeni aan axsaan u samayno waalidkeeni aan ka cumrayno waalidkeeni cumradaasi xajka u dhigmaysaa oo nebigu uu yidhi sallallahu calayhi wasalam qofkii cumreeya bisha ramadaan wuxuu la mid yahay asigoo xaj kaamil ah xajiyey ayay u dhigantaa buu yidhi cumradaasi
ama asigoo maxaan ku dhahdaa ila xajiyey xajka ila tagay ayuu la mid yahay buu yidhi ayay u dhigmaysaa haddaba fursaddaasi waalidka ugu faa'iiday ikhwaani waalidkaasi waalidkaana dhalay cumradaasi ugu faa'iiday oo fursadaasi ay ku seegin nafsadaadi iyo maxaan ku dhahay waalidiintaadi u soo horumari oo haddaadan awood karin saan sheegnay oo maxaan ku dhahay aad awood u lahayn annaga dad ammaano ah oo akhyaar ah halkaa nala jooga beytkiila nala jooga aan idinku xirayna nala soo xiriira insha allahu tacaala sida gaarka ah ama taleefoonada beeshka ku qoran caalamulqur'aan alkariim ku qoran taleefoonkaasi nagala soo xiriira insha allahu tacaala annaga ayaan idinku xidhayna dadka wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaya ee waalidiintaasi mas-uuliyaddooda idinka qaadaya annaga idinku xirayna insha allah nala soo xiriira beejkaasina la socda oo maxaan ku dhahay wax walba oo aad u baahan tihiin waa laydinka haqabtirayaa oo waalidka hadday noqon lahayd iyo haddii cumro ay noqon lahayd in loo cumreeyo dhammaan insha allahu tacaala haddaad awood u leedahayn fa ahlan wasahlan waan ku soo dhoweynaynaa annaga maxaan ku dhahay ku saacidayna ka qaybgal bishaasi barakaysan cumradaasi ku jirta ee waalidkaagi nafsadaadi ehelkaagi ducadaasi ma aragtay waa inaad fursadaasi jaaniska maanta aynan ku seegin baa laga doonaya kow waa inaadan ku seegin adiga labo waalidkaagi meel ha kaga tegin ha ilaawin hadduu dhintay maanta waa maalinta ugu baahida badan yahay wey maalintaana ugu baahi badan yahay waalidka hadduu dhintay qabrigii ku jiro xusuusnowa u bixi qarash yar baa kaa baxaya waxaa laga yaabaa adiga waxaa kugu baxaya haddaad cumriga cumradaad imanayso ilaa $2000 inay tahay haddii aadan awoodi karin waxaa samaynaysaa waa inaad da soo wakiilataa waxaa kugu baxayaba waxay tahay wax ka yar $500 ama $300 ama $200 ama $400 aad maxaan ku dhahaa dad aad kula heshiinaysaa waalidkii waajibkiisa kaa ridaya waaba intaasba marka walaalayaal waxaan filayaa in mawduucan caawa in badan la wada maqli doono oo dadka walaalada ay wada maqli doonaan asoo icaada ah waan ku soo celin doonaa maalmaha o dhan ku soo celcelin doonaa insha allah halkaasi nagala xidhiidha oo haddii ilaah yidhaahdo qofkii barnaamijkaasi ee cumrada waalidka diyaar u ah in muxuu ahaa ka qayb qaato waalidkiisu cumreeyo waxaan rajaynayaa in nala soo xidhiidhaan haddii ilaah yidhaahdo annaga ayaa waajibkaasi mas-uuliyaddaasina saaran tahay haddii aad garanayso dad aad ku kalsoon tahayna waaba ka sii fiican tahayo oo halkan makal mukarama nala jooga ama madiina almunawara nala jooga waaba ka sii fiican tahay almuhiimadda waxay tahay waajibka ku saaran waxay tahay waalidkaaga qabriga ha ugu tegin waalidkaagii la soco waalidkaagii horumari waalidkaagii la soco walaalayaal waalidkaagii waajibka ku saaran ay tahay sababtiisa adduunka ku timi ayaa lagaa doonayaa mar walba inaad la socoto baahida maanta uu qabo ayaa ee shalay toola markuu noolaa ayaa ugu baahi badan maanta markuu dhintay markuu qabriga uu galay ayaa baahidiisa ay daran tahay waxaan idin leeyahay walaalayaal nafsadeydan aan leeyahay waalidiinteeni waa inaan hoo iyo xoogba aan u hurnaa waa wax nalaga doonayo waa waajib anaga na saaran inaan ka soo baxno nalaga doonayo weeyaan ikhwaani fillah waxaan ku soo afmeerayaa nafsadaydii iyo nafsadiinaba aan leeyahay waalidiinteeni bisha barakaysan ha laga faa'iidaysto ha looga faa'iideeyo cumradaasi ha loo bixiyo wallaahi waa cumro shay qaali ah weeyaan nafsadaada aan ku soo mari doonin oo cumradaada inta cumrigaaga uu jiro aan ku soo mari doonin weeyaan laga yaaba inaad ilaahay sanadkan nasiibkaa ilaahay kugu gaarsiiyey laakiin sanad dambe aadan gaari doonina laga yaaba la aniga wala adiga qof uu gaari doono allahun baa garanaya marka saa daraaddeed ka faa'iidaysta baraka allahu fiikum waxaan idin leeyahay oo nafsadeedin aan leeyahay ha laga faa'iidaysto cumriga ilaahay na siiyey cumradaas ilaahay na siiyey oo ah da'daas ilaahay na siiyey waa inaan ka faa'iidaysanaa nafsadeeni waalidiinteeni waa inaan ugu faa'iidaynaa waxaan idin leeyahay aan idinkaga tegay waxay tahay ilaahay subxaana wa tacala dembiyadeeni dembi waalidiinteeni dembiyada muslimiinta dhammaan ilaahayna dembigeena u dhaafo ilaahaynu dembiyadeena u dhaafo ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhiman maalmaha yaroo dhiman in ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimrisan iyo cimri dheer oo wanaagsan ilaahay inuu nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisii bishan ramadaan bisheeda kale ilaahay cimri wanaagsan cibaado wanaagsan cimri dheer cibaado wanaagsan in ilaahay subxaana wa tacala nagu gaarsiiyo aan ilaahay ka baryayna ilaahay subxaana wa tacaala jaanisada aan marayno oo ilaahay na siinayo in ilaahay mar walba noogu soo celceliyo acwaaman cadiida wa azminatan madiida in ilaahay subxaana wa tacala noogu soo celceliyaan rajaynayna waxaan idinkaga tegayaa marka waxay tahay dembigeen allah dhaafo dembigeen allah dhaafo dembi waalidiinteena allah dhaafo dembi muslimiintana allah dhaafo meel walba aad joogtaan waalidkaaga la xidhiidh waalidkaaga la xidhiidh waxaad tidhahdaa hooyo aabo mayga raalli noqotay raalli mayga tahay dheh kadibna asagaa xaqiiqada kuu sheegi doona
haduu raali kaa yahay, haddaad aad ka gaabanaysona waad ogaan doonta kolleyba waa waalid, mar ilaa 200 raali baan kaa ahay, xiriirka u badi, wanaaga u badi, sadaqaadka u badi, cumradan u bixi, cumrada bisha Ramadaan u bixi walaalayaal, khayr iyo caafimaad baan kaga tegayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wajasaakum allahu khayr. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. xalaqadan xalaqada xigtana insha allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa fadiilada bisha Ramadaan ay leedahay. waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. barnaamijka hala sheergareeyo gaarsiiya walaaladiina kale, ka faa'iidaysta.